الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد ويا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى فإن التقوى خير زاد إلى المعاد طلع ليال waxaynu ku dhex jirnay akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ummadeena islaamka iyo guud ahaanba waxyiga ummadaha caalamka uu yimi uu ku rabeynayay akhlaaqda wanaagsan qaybteeda maanta ka hadlaynaa waxa weeye shayga loo yaqaano tasaamuxa ama isu dhaafida iyo isu daynta iyo isu dulqaadka iyo isu tanaasulka sababaha taa keenaya inaynu ka hadallo horaynu u soo xusnay oo maanta cidda ugu muran badan adduunyada ee ugu khilaaf badan iyagoo cadowgoodu badan yahay haddana ugu khilaaf badan ee ugu muran badan waa dadka muslimiinta waxay isku haystaana waa magac iyo manfac iyo maal iyo madaxtinimo intaasaa waxay u ilaaween diinta kor yeeli lahaayeen iyo dadaalkay u samayn lahaayeen aakhiro yasta u sahay qaadan lahaayeen waynu ka soo hadalnay asbaabta hore ee kalifaysay laga hadlo mowduucan waxaynu soo gudbi doonaa saamaxada cid walba waa looga baahan yahay meel wal iyo waqti walbana waa loo baahan yahay iyo tanaasulka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka labaad oo ah sideebaa qofku uu u saamixi karaa dadka kale walaalihii ama ummadda wax iskaga xilayana muslimka saamaxaadda wadooyinkee bay u mari karaan oo markaad qof wax ka tirsanayso ee doonaysa inaad saamaxdo ama u tanaasusho maxaa kaa caawin karaa xataa gaf baa kaa gala cad wadooyinka loo maraya waxaa ka mid a mulaaxadatu lqadar fa kullu shayin muqadar inuu qofku ka fikiro waxaani kollayba uu qornaa qaladkan uu qofkani kaa galay isagu u qaldamay uu kugu qaldamay uu kugu gafay laakiin horena wuu qornaa markaa wax qoran kollayba lama baajin karaynine waxbaha isku daalino haddaba cararin waxyaabaha kaa caawin kara inaad saamaxdo waxaa ka mid a dikruljamiil min alayaami almaadiya qofkani ayaamihii hore wanaaguu lahaa inaan la ilaawin ee la yidhaahdo hebel wax badan buu soo qabtay hebel wuu wanaagsanaa sidaa daraaddeed maanta in loo dhaafaa buu istaahilaa ilaahay baa wuxuu uhi walaa tansawu lfadla baynakum ninka iyo xaaskiisu markay isfureen ayay ilaahay wuxuu uhi dheeraadkii dhexdiinna ahaada ha ilaawina ee taa xusuustoo isugu dulqaata waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a tadakkur anna lilaakhariin mithlu alladii lak waa inaad ogaataa waxa adigu aad leedahay inay dadkuna leeyihiin ama dheeraadka adigu aad doonaysa inayana u baahan yihiin sidaa ilaahay ba uhi arrinta qoyska markuu ka hadlayay walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf raggiiow tiinna un ha tiigsanine de dumarkuna waxay ogaataan xaqiinoo kale inay leeyihiin marka xaqa ay leeyihiin ku ilaaliya oo ugu dhaafa wax badan waxyaabaha saamaxaadda inaga caawin kara waxaa ka mid ah dhammaanteen waynu wada baahannahay atathabutu waatabayun in arrimaha cagta loo dhigo oo deg dega waxa la yidhaahdo waa iyo dulqaadku waxa uu ka mid yahay xigmadaha ilaahay addoommaha wanaagsan uu siiyo dulqaadku ayuu ka mid yahay deganaashuhu deg deguna waa nooc jahliya sidaa daraaddeed baa qur-aanka ilaahay wuxuu inagu farayaa wax kasta inu tabanayno inaynu ka horraysiino degdeg la-aan iyo hubsiino yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa-akum faasiqun binaba-in fatabayanuu buu ilaahay leeyahay wixii war soo dhaca warkuu badan yahay war walba lama qaata iska hubsada buu ilaahay leeyahay iska hubsigaasi wax badan buu kaa saacidi karaa inaad dulqaadato saamaxdo walaalaha isaga laftiisaaba saamaxaadda ka mid a waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid a saamaxaaddani waataynu kula dhaqmayna ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo mujtamacaadkeenna intaba ma aha arrin khaasa kama hadlayna waa mid caama waxyaabaha kaa caawin ka waran waxaa ka mid a macrifatu naqsi albashar watacaruduhum lilkhata fi ayi laxda
inaad ogaato qofka bani aadamka inaanu dhammaystirnayn dhacdhac uu leeyahay iyo gef. Marka waxaad leedahay dee waa bani aadamkii tani caadowta isaga dhaaf maanta oo berita isaga dhaaf, waa gefkii bani aadamka. Xataa qofkaad ugu jeceshaa ha ahaaday u qaadan waayay kugu noqon, waa inaad tidhaahdaa nuqsaantan basharkaa iska leh, saa daraaddeedaan iska saamax. Waxyaabaa inaga caawin kara saamaxaadda waxaa ka mid ah inaad ogaatay adiguba inaad jeceshay lagu saamaxo. Hadday cidii xuquuq kugu leedahay ama gef kaa gasho, sidaad u jeclaan lahayd in lagu saamaxo, adiguna dadka ula jeclow inaad saamaxdo, ilaan dad waa iyo adigoo kalaaliya. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah tadakuruu alajri alcaiim fii kadmi alghayri walcafwi can innaas, inaynu xusuusanno abaalmarinta weyne ku jirta dadka shahaadanaya islaamka ah marka loo dhaafo ee cafis la siiyo, ajriga weyn uu ilaahay kugu abaalinayo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kadama ghaydan wahuwa qaadirun calaa infaadi naadaahu llahu yowma alqiyaama wakhayarahu min ayi alxuuri shaa, qofka wax lagu sameeyey ka dulqaata iyada oo uu fulin karayo uu aargoosan karayo, ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa maalinta qiyaamaha marka laysu wada yimaado, intuu u yeedho inuu yidhaahdo xuruurciinta jannada taad kuwa doonaysa ka soo qabso ka dooro, yacniiyadu waa la janneeyaa, xuruurciintana waa la doorgeliyaa. Waxyaabaha inagu dhihrinaya waxaa ka mid a inaad ogaato inuu jiri karo cudurdaar. Qofkan gefku kaaga yimi ama ciddan gefku kaaga yimi inuu yeelan karo cudurdaar, ilaahayna cudurdaarka wuu aqbalaa. Walcudru cinda alkiraami maqbuul, dadka wanaagsanna agtooda cudurdaarku wax la aqbalaya weeye. Cudurdaaradii waxaa ka mid a inuu qofkii gefaa suuragala, waxaa suuragala in la qasbay, waxaa suuragala wax qalooca in loo sheegay, waxaa suuragala ayaamaha in maskaxdiisa wax ka siina ma aanu caadi ahayn, wax badan. Oo waxaa la yidhaha almu'min yadlubu macaadiira alikhwaan walmunaafiq yadlubu alcasaraat, mu'minku cudurdaarada walaalihii buu isha ku hayaa, munaafiquna simbirraxada dadka muslimiinta ah buu isha ku hayaa. waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid ah ma kaa saacidi kara cafiska, ashqil nafsaka bimacaali lumuur watajaahal can tawaafihiha, inaad ka caado dhigata arrimaha sare oo kuwa hoose aanad ku dhaqmin, oo sideedaba dee cafiskuna dadka waaweyne mudakarka miisaanka leh dhaqankooda weeye, ficiltanka iyo ciilkama koronimada iyo raadgurkuna dadka hooseeya dhaqankooda weeye. waxyaabaha inagu saacidaya waxaa ka mid a inu ku dadaalayna qilatu lkhilaaf waluzuumi almuwaafaqa fii maa laa yukhaalifu sharac, waxaad cafiska ugu dadaalaysaa wixii aan sharciga khilaafsanayn aada u cafiyaysa ama aada ugu dulqaadanaysaa, waxaad ka caraysaa khilaafka, urursanaanta ummadda oo ah ujeedooyinka waaweyn ee islaamku u yimi ayaynu ku dadaalaynaa. waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a ixtiraamu ra'yi alaakhar, qofku inuu ogaado inaanu dictator noqonina dadka kalena ra'yi kale inay leeyihiin mucaakisa, oo sidanu isagu waxu arkaya in dadkuna wax ka duwan ay arki karaan inuu ogaado. Oo waa kuwa dadku yidhaahda markay taa ka cudurdaarayaan maan rag waa mudacyo isdhaafa, macnaha mudacyada afkoodu isma qabto, sidaa daraaddeed aragtida sida jirka bani aadamku u kala duwan iyo wejiyadoodu ayaa aragtidooduna ay u kala duwantay. Markaa kolkaad leedahay xaq buu leeyahay ra'yigiisa, wax badan baa kaa dabci kara ood u dulqaadan kartaa. waxay naga saacidi karaa taqdiira cawaaqib alumuur wa tasawur ma'aalaatiha, cidhibta arrimaha dambe inaad eegto, cafiska cidhibtiisu waa maxay, aargoosiga iyo ficiltankiiyo dabagalkase cidhibtiisu waa maxay. cafiska cidhibtiisu waa cisi, saynu arki doono fawaa'idka ku arki doono, laakiin intiqaamka iyo cafis la'aantana waa cidhiidhi. arrimahaas waa waxyaabaha isku qancin karto markaad go-aanka cafiskaa qaadanayso, kaasoo aynu ama tanaasulka aada qaadanaysa iyo tasaamux. qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye ina litasaamuxi fawaa'id, faa'iidooyin badan buu leeyahay. saamaxaadda bulshada aada caalamka kula noosha ama walaalahaaga muslimiintaad la noosha ee aanad ka maarmayneed u baahantay ee garabka iyo gaashaanka ku ah,
saamaxaadoodu faa'iidooyin badan bay leedahay. saamaxaadoodu waxaa ka mid a sidaa horaba aynu soo sheegnay abaalmarinta ilaahay qur-aanka ku yaboohay, xadiidkii nabigana waa inagii soo dhegaysanay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah, qofka cafis bixiya baa ilaahay wuli, wixii la kharibi lahaana isagu u baxee hagaajiya abaalmarintiisu allay saarantay. ilaahay baa ballan qaada, wuxuu yihi qofkaa wax cafiya annagoon cafiyaya, mar hadduu isagu dadka cafiya anna cafis baanu la diyaarahay, ajri baa ilaahay uu leeyahay. sidoo kale waa miciyadii ilaahay buu haystaa, in allaha maca aladiina taqaw aladiina hum muxsinuun, wehelkii ilaahay, ilaahay baana wehel u ah subxaana wa tacaala, wixii uu waayey ee la daraaddii u dhaafay allah ka kabaya. waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah saamaxaadda, taxqiiqu alcizati waalintisaari cala annafs, gobonnimada iyo guusha waxaa lagu helaa cafiska lagu helaa, iyo iyadoo dadku ay tanaasul sameeyaan, xuquuqdooda ka tanaasulaan, taasaana nafta lagaga adkaadaa. naftu waxay ku faraysaa aargoos iyo ficiltan ayay ku faraysaa, markaa haddii aad nafta yeesho way ku farowr xidhato, way ku adoosatay, laakiin markaad nafta ka adkaanaysa waa markaad cafiskii tanaasulka sabayso. sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan waman tawaadaca lilaahi rafacahu allah, dadku siday aaminsanaayeen oo qalada buu nabigu ka saxayaaya, wuxuu yidhi qofku hadduu cid iska cafiyo ilaah cisi buu siiyaa. waa laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin daciifnimo iyo duqniinana cafisku, laakiin nabi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa sidii xikmaddu ahayde, ilaahay cisi unbuu siiyaa qofka ilaahay isu gaabiya, isu dhuldhiga, isagoo amarkiisa qaadanayaan ilaahay ku kibrinna, ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa. waxaanaad ogaataa, la an takuuna madluuman tantadiru nasr khayrun min an takuuna daaliman tantadiru alcuquuba, waxaad ogaataa inaad noqoto qof laga gardaran yahay oo guul sugaya, guushii ilaahay iyo nasrigiisa sugaya inaad noqoto markaad muslimiinta dhex joogta, ayaa waxay ka fiican tahay inaad noqoto qof daalina oo ciqaab sugaya iyo cadho allah. waxyaabaha arrintan aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a jamcu dihni waalqudrati waaltarkiizi waalibdaaci waalsalaama, ummadda urursanaanteeda, ummadda urursanaanteeda aynu ka helaynaa halkan, iyo waddada keliyahe dadku ku walaalooba inay tahay. sidaas daraaddeed baa ilaahay waxa uu yihi wasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu shux, cadaaladda qofku xaqiisa uu qaadanaya waxa ka fiican buu qur-aanka ilaahay uu ku yidhi shayga loo yaqaano sulux iyo saamaxaadda, waayo isagu tanaasul baa ku jiro, qofkiiba xaqii uu lahaa ayuu ka tanaasulayaa. cadaaladduna had iyo jeer dee labada qof midunbay dubaha loogu dhuftaa, gartiisa la siiyaa, ka kalena wuu didaa, laakiin marka la isu tanaasulo qofba waxbuu qaataayo halkaa nafis baa ka yimaada. waxaa tasaamuxa ku jira inaad ka hadho dadka oo taada aad ku hadho, hawl weyn waxay inooga baahan hagaajinta nafteenna, markaa ku foognaantii aad dadka ku foognayd markaad iskaga hadho, dee naftaada aad u farbaxaysa iyo ceebaheeda inaad aragto oo aad ishagaajiso. waxaa ku jira baqaaul hayda, haybaddu inay kuu baaqi ahaato, dadka inaad ku foognaatood, fayl sidatood, la tirsato, waxaa ka fiican inaad iska dhaafto, dulqaadato, gacanta sari iyo guusha aad yeelato. sidaa daraaddeed ba a'imadu waxay odhan jireen xikmadda aynu ka dhaxalay, cadimuu aqdaarakum bittagaaful, qadarkiina iyo miisaankiina waxa aa ku weynaysaan iska dhaafidda dadka, inaad dadka iska dhaafto oo waxay doonaan baha inaan iska cafido, qadarkaagaa kor ugu kacaya, waxyaabaa lagu qiimeynayo shaye iyo sokeeyaba weeye. soomaaliduna waxay odhan jireen waa la icaaye, ceeb baa kaa raacda, kii wala ku caayayba haddii aad adigu iclaamka sii geliso tiraa kaasina waxaasuu yidhi, kaasina waxaasuu yidhi adaa ku caawabaya oo qadarkaagaa yalaanayaba. lidaalik attasaamux shajaacatun fii waqti, tasaamuxa iyo cafisku waqtigiisa loo baahan yahay, indhuhu ay eegayaan waa geesinimo. aargoosiga iyo ficiltanku ma aha, laakiin cafiska waqtigiisa marka uu dhaco taariikhdu qofka u galaa. waxaa ka mid a faa'iidooyinka taxqiiqu lhuduu'i nafsay, degganaanshuu qofku helaa, haddaad caawo dhan hurdada kolba dhan isu rogayso, hebel wixii aad ku samayn lahayd, iyo haddaad iskaba dhaafto aad iska seexato, dareenkaagu iyo acsaabtaadu dee isku mid maaha. sidoo kale
cudurrada waxyaabaha qofka ilaahay uu ka daweeyo iyo dadkaba ayuu ka mid yahay. Waa cilaaj liamraadin kahiira, cudurro badan oo dadka ku dhaca oo nafsiyaadkooda iyo dareenkooda iyo axsaabtooda u badan, waxa ilaahay uu kaga daweeyay arrinta sida beenta, bakhaylnimada, fulaynimada, waxyaabahaasoo dhan iyo qalaq starastiga waxaana idhaahdaa waxaasoo dhami wuxuu kaaga yaraan karaa arrintan islaamku u dhiiriyaya saamaxaada. saa daraaddeed baa carabtu waxay idhahdaan ina alcaafiyata tiscatu acshaar kulluha fi taqaafur. shayga caafimaadka la idhaahdaa waa sagaal qaybood baa loo qaybiyo, dhammaanteed waxay ku jiraan cafiska iyo iska dhaafidda. intaa markaynu kaga soo gudubno faa'iidooyinkiisu way badan yihiine. hunaaka namaadij min alrasuuli waalsalaf asaalix, tusaalayaal waxaynu ka soo qaadan karnaa dadku ilaahay faray inaynu ku dayano ee ambiyada ilaahay iyo saalixiintii wakhti walba joogay lahaa. qur-aanka iyo xadiidkuba sidayna farayaan. noloshuna waxay macno ku samaysaa dadku inay ku daydaan cidda qiimaha leh, inay noloshooda ku daydaan taasaa quruxda ay ku jirtaa. rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalam marar badan baa qur-aanku ka warramay mushkilada kaga imanaya mujtamaca iyo qoyskaba. ilaahay cafiskaasu ku ammaanaya subxaana wa tacaala, carafa bacdahu waacrada can bacd, waa mushkilad dhexmartay isaga iyo xaasaskiisa. si gaara ilaahay wuxuu calaamadiyey gobonimaduu nebigu kula socday arrintaa, iyo wixii isagiyo dumarka dhex maray markuu dib u soo warinayay inaanu qayb ka mida iska cafi iska dhaafa takaaful ka sameeyey. markuu nebigu arrintan sheegaya carafa bacdahu waacrada can bacd, warka barhkii wuu sheegay badhna wuu iska dhaafa, intii uu dhaafay buu ilaahay xusayaa subxaana wa tacaala. waa wanaagu nebigu sameeyey daraaddeed. nabiyullaahi yuusuf oo qur-aanku kaga warramay qisadiisa suuraddan oo suuratu yuusuf la yidhaah, xagga u dambaysa qisada wuxuu ilaahay calaamadiyey cafisku u fidiyey iyo tanaasulku u fidiyey walaalihii. markii ay garteen yuusufkii ay ceelka ku rideen inuu yahay boqorkanay maanta hoos taagan yihiin, ay naxeen, ay yidhaahdeen ma adigaa yuusufa, ma yuusuf baa tahay ee ay wax weyn filayeen. waxa uhi laa tasriiba calaykum alyawma yakfiru llahu lakum, ilaahay ha idiin dhaafo u xaggasheena canaanima jirta maanta, wax aan taa ka nasta buuhi, wax kalaynu samayno mooyaane warkii hore dhiga. sidaasoo kale un bay ahaayeen dadku gacantiisa ku tarbiyeeyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. abuubakar iyo cumar ayaa mid waliba ra'yigiisa dhiibtay iyagoo nebi maxamed hor fadhiya. ile bani aadamka si aynu horeba usoo xusnay aaraadoodu way kala duwantii aragtidoodu, qolo waftiyabaa mid loo magacaabaya maamula. abuubakar wuxuu yidhi kaa ka dhig, cumarna kaa ka dhig, xoogaa hadalkiibaaba yaro kor noodayba, way isku celceliyeen. nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tarbiyeynaya oo rabaynaya muu soo dhex gelin, ee wuxuu doonay gacantooda inay ku xalliyaan arrimahooda. waa nooc tarbiyada. bartiibaa markii dambe kolkay arkeen inay hadalkoodii kor u qaadeen, taagtaagna uu ka noqday, halkiibay isku saamaxeen, isu tanaasuleen, isku cafiyeen. marka aynu usoo noqonno arrimaha xukunka shahawaadka, waxaa jira wax la yidhaaha shahawaat, rabitaan wey, rabitaan qofka bani aadamka ahi rabitaanadiisa waxaa ka mid ah rabitaanka xukunka, rabitaanka maalka, rabitaanka hamada, rabitaanka hunguriga, waxyaabahaasoo dhami waa rabitaanadiisa ka mid yihin. marka ay dadku sida isugu tanaasulayaan hunguriga ee cun adiguna cun ay u leeyihiin, ayaa la doonayaa intaa kale oo dhan tanaasulkoodu inuu noqdo, oo qofku walaalkii uu u daynayo u dayn karo wuxuu isagu doonayay. waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, iimaan yeelan maysa ama qofku iimaan yeelan maayo walaalkii ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. waxaa laga yaabaa casrigan aynu joogno qadiyadda xukunka iyo maamulka, maadaamuu noqday wax dee manfacad gaara dadku iminka ay ka doonayaan, oo ay yar tahay inta dadka loo danaynaya aanay badnayna yartay. ilaa kambaynkaa taa muujinaye, qofka dadka u danaynaya dadka riixi lahaa, laakiin inuu isagiiyo cidda la socotaa danaysanayaan dee orodkaa iyo qaylada ayaa daliilu ah. sidaa daraaddeed casrigan waxay noqotay waxaan la isu quurin laakiin la isku ceeriyo, bal aynu se u noqonno cusuurtii qiimaha badnaa iyo dadkii tusaalaha inoo ahaa sidii lagu dooran jiray.
التناسل عنده كلا عني عن أي واحد. نبي محمد مركود انتي عليه الصلاة والسلام تتكوي وذا أرجع حين والله وضمن حي ورسولك ومضى وهو قام يهود ومعلن كودي لنا عوالبا مركو ماشى كب حي نحرم بعد عري والله كلا فريست قالوا بيت كيسي قائم كم إذا واحد فريستان كوري فاضي مو أبو بكر يا عمر يا مال كلا فريستان أنصارتي عاصمة المدينة شوقي مال كلا فريستان وحلا إسويدين يا محين يا الله رسولكم صلى الله عليه وسلم وما سيعي من عدة أي مرحوينة ونقنية لكن وحيابات ذاتك لقو امتلاية لقو امتحاني إياها ولها أويا اللي كمتين أي كمتها رنت قيادة ديه وقامين لقو امتحاني امتحاناتك مرة أيام دي كمت إن لود داية أرنتها وعليس كياد هذا نالي وحد عدي مركار هير أنصارات ويقوها حوقي مسلمين الدولة دا إسلام أوديها هلكا كتشوكتة سودا ويستي يقوها سقيفة بني ساعدة ما الله يراده أي كشرين بحينو يالا بالي سويديني وحاوي وبدنايين مدام دادك كلايقة مرتية مغانو هايين برقي هراوي مكس سدا أي كسودا ويين إن مدحوينة أي كسو ساران تاسي كشرين لبني نو فريدو أصحاب تكمد أي عراري أبو بكر يا عمر بيوتغين waxay ilaahdeen adii uu madan midnimadeeda doonaysa reer ansareed gaara intaan wax soo saarin aw wakariye umar halkii ay ka dhaqaaqeen iyo abu ubayda way u tagay reer ansareed waa la isweydiyay arintii waxay arkeen mowqifkooda inuu socday inay doonayaan inay madaxweyne magacaabaan wasal isku celceliyay isagoo waliba abu bakar hadalkii umar ka qabsaday oo isla caatifadiisa kici doono oo ila adagu aamus ala hadlaye markii muddo hadalkii la waday nin baa soo dhawayay reer ansareed oo wuxuu yiri idinkuna madaxweyne keenay anaguna mid aanu keenno labadaas ummada hawada xukumaan arrinkaasi arrin soconaya ma hawa meeshu khilaaf ka bilaabmay ansareena isku may raacsanay waa afkaarta qaar kamida bay ahaayeen qarcintii way sii socotay abu bakar uu hadlo si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay buu leeyahay cumar oo aniguba aanan u hadleenba laakiin anna waan xoojiyayo inta hadalkii abu bakar waxa ka mid ahaa isagu ismu soo sharaxin laakiin wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa abi cubayda iyo cumar bin khataab waa kuwana way nala joogaan oo tobankii jannada loogu bushaareeyay ka mid yihiin labadooda mid ka mida doorta waa raggu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo jannada ugu bushaareeyay magacii qolo eegi mayno hadal qancin badan buu saa ugu soo dhigay marka isaga wuu isdhaafiyey reer ansaareedna halkanay ka maraysa warkiina wuu wareegayaa cumar bin khadaab markuu arkay in bisayl xaajadu ku dhowdahay wuu istaago abubakar buu gacan qaada wuxuu yidhi adiga ayaanu baycadii ku siinay sida wuu iska soo riixay reer ansaareedna inta istaageen dhammaantood bay yidhaan abubakar baanu garanay waxyaabuu ku qanciyay waxaa ka mid ah abubakar baa ina dhex jooga reer ansaareedu nebi maxamed baa diinteenna ku aaminay oo yidhi haydin tukiyo isagoo nool sidee baynu horumaraynaa wallaahi ma horumarin karayna bay dhaamirka aad sheegtay waa sax sidii baa la isugu haneeyey waa qadiyadda la xidhiidha shahawaadka ama rabitaanka xagga xukunka sidaasuu ahaa casrigii khulafada halkaasuu ka soo bilaabmay waxay yimi waqtigii cumar bin khadaab abubakar baa u dardaarmo oo yidhi cumar cid ka horeyso oon idinku aaminaya ma jiro sidii baa lagu daayay cuhmaan ibnu cafaan waqtigiisi markii cumarna isaga la dilay uu dhaawac ahaa uu sii dhimanayay ayaa wuxuu yidhi talada ummadda anigu cid u dardaarmi maayo laakiin waxaan kaga tegayaa lixdaa nin uu nebigu raalliga ka ahaa waa tobankii jannada loogu bushaareeyay lix ka mid a waayo abubakar waa dhintay cumarna waa kanoo waa ku xigaa abi cubaydata bnu ljaraaxna isaguna waa dhintay saciid ibnu zayd oo ninka afraada wuu ka reebay cumar waayo ilmaadeerna way ahaayeen seedina wuu ahaa kaa tirada uu ka saaray marka afartaa laga saaray lix baa soo hadhaya lixdiinaasay arrintu idinku koobantay un madaxweynaha muslimiinta inaad soo saartaan ay igu xigayeen inankayga cabdillaahi ibnu cumar sabirsiin si ay ugu noqoto wuu idinla joogi doonaa laakiin talada waxba kuma leh talada iyo inuu madaxweyne noqdo waxba kuma lahaa warkiisaas u caddeeyey xigtadiisana wuu ka durkiyey halka uu ka eegayna waxa ahayd raalli noqoshii nebiga calayhi salaatu wasalaam lixdoodii baa isu yimi waxaynu u daliishanaynaa sida cun iyo cunbahashani ay u ahayd ee ku qabso ku qadimay sidaanay u ahayn
lixdoodii markay isu yimaadeen ay soo fadhiisteen, saddex ka mid ah ka baxay hawada, saddex baa lagu soo reebay: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuhmaan ibnu Cafaan, Cali ibn Abi Daalib. Saddexdoodaasay saddexdii kale u tanaasuleen oo waxay yidhahaan, saddexdii naasi ayaa idinku urursantay, saddexdeeda waanu idiin daynay, iskala saara. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa isaguna ka baxay oo isda labadii kale u reebay, Cali iyo Cuhmaan, labadii naasaan idinkala saarayaabu. Musalsal dheer buu maray inuu mid walba cahdi ka qaado, ummadda hor keeno. Dabeetana kolku qancin dheer iyo daraasad iyo codkii dadka qaaday kadib masaajid ku soo fadhiisiyo, sidii buu Cuhmaan ku gacan qaaday, sidii arrintaasina kusoo afsharantay. Waqtigii Cali ibn Abi Daalibna saasoo kale ahayd. Kolkii Cuhmaan la dilay waxaa isku soo ururay ummaddii Islaamka, waxay dhahaan intaa uu nebigu raalliga ka ahaa dhowrkii saxaabiya kasoo hadhay, tobankii jannada lagu bushaareeyey, ayaa ay yidhaahdeen idinku iska soo saara. Intay isu tageen bay yidhaahdeen Cali baanu annaguna soo saarnay. Sidiibaa ummadda horteeda masaajidka hortiis, isagoo Cali diidan oo iga daaya leh, ayaa lagu magacaabay. Waxaynu sii gudbi lahayn markay sii dhaaftay Cali ibn Abi Daalib, khilaaf baa dhexdhacay ummadda Islaamka. Waa tii gacanka hadal uu yimi fitnadii ay dhacday waqtigii Cali ibn Abi Daalib iyo Mucaawiya. Waxa Ilaahay uu ku ceyntiyay waqtigii dambe cafiskii iyo tanaasulkii uu sameeyey Cali inankiisi waa Xasan ibnu Cali radia allahu canhum waardaahum, inankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la isku wada yimid iyadoo muran badani taagtaagan yihi, dagaalkii sokeeya soo noqonayo, oo weliba Xasan ibnu Cali inta la socota ay aada u badan yihiin, dagaalna taagan yahaybaa intuu istaagaybaa wuxuu yidhi, anugu saacaddaa laga bilaabo waxaan uga tanaasulay hogaamintii ummadda Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, ciddii ila socotay oo dhan waxaan ku amrayaa inay bayco la galaan. Sidii baa lagu gacan qaaday, caamul jamaaca baa loo bixiyey sanadkii midnimada ummadda Islaamku ay midowday. Markaasaa cadowgii ummadda Islaamka dib ugu soo noqday oo soo ruqaansaday, laga hortago Islaamkii sidii uu ku ballaadhay. arrintu nebigu ka sii waramayay weeye calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya ciisiga iyo goobanimada iyo taariikh wanaagu tanaasulka madaxtinimada inuu ku jiro. Markaasaa isagoo yar Xasan oo ag fadhiya, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, inna ibni hada sayyid walacala allahu an yusliha bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, inankaygaas waa madax, eeg madaxtinimadii tanaasulku madax ku noqday, walaalihii wuu tanaasulay. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay ku kala hagaajiyo laba ummadood oo waaweyn oo muslimiinta ah oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Waa mucjiso nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii uu sii sheegay nebi Maxamed ayaa uu ku tallaabsaday Xali, Cali ibn Xasan ibn Cali, oo ammaan runtii u noqotay iyo sharaf iyo wanaag. Dad baa jiray markaa mar walba waxaa jira cid la ilaa kacaankay ka dheereeyaan oo laabta iska garaaco hore u qadiman, dad baa ceebeeyay oo ku kacay oo halkii ay ka odhan jireen yaa amiir almu'miniin, waxay yidhaahdeen yaa caar almu'miniin, mu'miniinta kii ceebta ku ahaayo, ceeb iyo cambaar baad noo soo jiiday, adigoo cisiga haysta oonu kula socono, taageerayaashaadu badanyin baa tanaasushay bay dhahay. Markaasaa wuxuu lahaa, alcaaru axabu ilaya min alcadaab, wallaahi ceebta aad sheegaysaan baa cadaabka aakhira iga fiican, inaan dadka madaxooda ku socdoon dhakada ka guro oon jamaajimta ummadda madaxooda ummadda islaynaysa meydkooda madaxiisa inaan madax ku noqdo ayaa waxa taa waxaa iga fiican buu yidhi, inay ceebta aad sheegaysaan raacdo isagoon isagu ceeb u arkayn. Marka waxaynu kusoo ururinayna walaalayaal, mar walba mushkiladaas way soo noqnoqotaa, wadiga arkayo caalam islaam mar walba waa la isku taagan yahay, laakiin hadday taariikhdooda qiimaha badan quruxda leh inuu wax kaga dhaqmi lahaa inay kaga dayan lahaayeen, ila diinta waa waxyaabii la doonayay in lagu daydee, wax badan ba hagaagi lahaa. Markaynu kusoo dhawaana arrinteenan fariimaha aynu diraynaa waxa weeye, wadigaas oo arkay dee buuqii soo dhammeey, dhagaheennu kasii qaylinaya, walqow fiihi baa ka dhacday ku buuqa kambeynka, waxaa la yidhahdaa kadeed unbuu isu rogay. waxaanu leenahay Ilaahay dembi dhaafka weydiista, dadkii waxaan ka qayb galay iyo madaxda soo abaabushayba, intee habla yaryar gurigoodii ka baxay, intee fitnoobaysa, intee dad bukaana dhibaato la gaarsiiyey, istikfaar bay arrintani mudantay, noo ceeba baa ka soo baxay. waxaa kale mudantay in dib loogu noqdo xeerkii laga qortay oo dee waxaan la xamili kari maaye kambeynka lagu sheegay dib loo soco. fariintaynu diraynaa waxa weeye, xaaladdu markay halkan oo kale marayso, dadka wax lagu aaminay inay ammaanadooda gutaan, dadka u dhexdaa xagga amniga iyo ilaalinta inay xaqooda gutaan oo dadkii aanay u kala eexanin wixii lagu heshiiyey
أن لا يسكو إذا لأن النبي يقول عليه الصلاة والسلام المسلمون على شروطه ضدك مسلمين توحى قصة عنا يا شروط الدكتين مرة دان الشرعية خلاف سنين سيدا رادد إن أمنك الإلاليه يضن عيد قارة لديفينين ضدك قعنت وحلوك لي وحق سوريا أنا إن إياقنا هدي كدت هاي هدي محكمة هاي إن إياقنا السيدة حقيقة وافقان وحبقان يقلوا عنين انت اوحى سيوه لي ضدك مركا إياقنا ترتميين وحا يكوه الشيانين يكو سعودان oo xeerkii nidaamkii ay dhigteen iyo cidii wax loo dhiibtay qaraaradkay soo saaraan inay iyaguna aqbalaan tawaajibka ku ah waata ila nabiga wuxuu leeyahay al muslimuna ala shuruudi muslimiintu waxay ka duulayaan oo ay ku soconayaan shuruudooda waxaynu intaasii raacin lahayn hadii ay dhacdo wax qaloocdaan marnaba xalaal u noqon mayso dadka wax tabanaya inay dhiiga muslimka iyo dagaal iyo fitna ridaan iyagoo waxba laga qaaday ku xalaashanaya taasina waa mid aynu si fatwaanayno aynu si sheegayno waa dhiiga muslimka lagu ma xalaashado xuduud baa la gaaraya siyaasad baa la fulinaya inta lagu xalaashanayo uu cayimayba nabiga kaleey salaatu wasalaam dadka walaalaha muslimiinta ayaga garab iyo gaasaan isu ah saamaxada aynu sheegayno ay ku soconayaan marka waxba ayaga qaloocday waxba ayaga naaftay marnaba fitna lagu ma ridi karo qofka taa ka horseedana ilaahay hortiis iyo ummada horteedaba taariikh xumo ku galaya waxaanaynu leenahay markaynu ka duuleynaa waa taa aynu soo sheegnay akhlaaqda wanaagsan ee waxa weeye cun iyo cun iyo tanaasulka qofku taariikhda ayuu ku galayaa tanaasulka laakiin fitnada iyo fowdada iyo fasaadka kuma galayo aad waxaynu isaga ilaalin doonaa cad iyo ku cunay ama ku ciiday arinta hoosta ka calaamadiya ama waa inaa wixii helaa ama waa inay kala daadataa taasi waynu iska ilaalinaynaa dhaqanka shaydaanka iyo shisheeyaha weeye dhaqanka dadka muslimiinta ma aha waxaan runtii dareemayaa dadka in aad loo cabeeyo cabeeyo qolo waliba ay iska ilaween shaygii loo oran jiray insha Allahu da insha Allahu di layna amray dilamaba oranayninba inaga helayna hebel ba soo baxaya marku soo baxa saasay noqonaysa dadkii waxa lagu akhriyeen insha Allahuna la oran hadaynu helana la oranin dewal idinka helaydu way ku adkaanaysaa balaayo ninkii kiciyay baa dajiye sidinka dadka ku dalacdeen sida uga dajinaysaa idinka yaqaana marka fariimaha saynu dirayna ilaahayna waxaynu ka baraynaa wixii fitnaan aynu naga joojiyo wanaagana uu inagu ilhaamiyo iyo sawaabka iyo deganaashaha inaga iyo dadka muslimiinta ah Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinaba rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين اللهم أصلح ذات بينهم اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم أهلك الكفرة والمجرمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين وانصرنا عليهم وانصرنا عليهم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.